waxaa magaalada Kismaayo lagu qabtay kulan looga tashanayay dhismaha wadada isku xirta degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ganacsato, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, culimaaddin iyo marti sharaf kale ayuu ujeedkiisu ahaa sidii loo hirgelin lahaa wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow oo isu jira masaafo dhan 120 kiiloomitir. Mashruucan oo qabanqaabadiisu ay in muddo ah socotay ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, waxaana dhowaan la qorsheynayaa in la gudo galo dhismaha wadada oo ay si isku tashi ah ku dhisayaan dadka deegaanka. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo ka hadlay shirka wada tashiga wada u sameynta Kismaayo iyo Afmadow, ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo ahmiyad weyn u leh horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Jubbaland. Wuxuuna sheegay in rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ay kaga qayb qaadanayso lacag dhan $11,000 oo doolarka Mareykanka ah. Anaga xafiis ahaan lacag $11,000 ku daraynaa hadii la yiraahdo wadadan hadii la yiraahdo waanan wixii juhdi iyo in la qayliyo oo wadadan wax badan loo ololeeyana waan kala shaqeynaynaa guddiga ka shaqeynaya aad iyo aad u mahadsantahay. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo mas'uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda ay wadadan u leedahay isu socodka magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaana ay ugu baaqeen ganacsatada iyo shacabka deegaanka ee ku sugan dal iyo dibadba inay gacan ka geystaan dhismaha wadadan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dadkii aanu yeernay inay soo aydeen inoo imaadeen, wixii yabo ahaana uu dhacay, wixii kalena insha Allah Raxmaan waqtiga oo salaadu naga soo gaadhay oo yaboohii naga soo kala go'ay dib baan ka yaboohaynaa insha Allah Raxmaan. barnaamijkan waa barnaamijka ku qoran tabeelahaas waa wada u sameynta Afmadow iyo Kismaayo. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fudaydiyo. barnaamijkan muddo soo socday sanadkii hore bishii 8 baa waxa bilaabay gabdho yar oo Nairobi jooga. gabdhihii markay bilaabeen ay noola yimaadeen fikirkii annaguna waanu ayidnay annagoo islaamihii waaweynaa. Ilaahayna wuu nagu guuleeyo akoonkeenii hada lacag fiican baa ku jirta. ilaa maalinta ilaa maanta lacag baan ururinaa 170 gabdhood oo North America jooga waxay noo bilaabeen lacag fiican ugu yaraan 100 nin oo wiilal ah oo iyaguna qurba joogan iyaguna lacag bay noo bilaabeen. annaga intanadii Soomaaliya joogtayna waxbaan u ayuutaysanoon ku dardarsanaa akoonkanagu hadda wuu fiican yahay ma sha Allah. galabtana in baa ku darsantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay inta kalena Ilaahay noo soo dhib yareeyo. dhammaan waan u mahad celinaynaa dadkii akhyaarta ah ee galabta halkan ka soo qayb galay ee yaboohii wada u sameynta Afmadow ka soo qayb galay. yaboohiina wali wuu socdaa muuna istaagin. magaalada Kismaayo waxaa noogu qabsoomay shir kii wada tashiga iyo dhaqaale ururinta wada u sameynta Afmadow oo maanta ahaa shirkii loo qabtay ganacsatada magaalada Kismaayo. waxaa ka soo qayb galay ganacsato wanaagsan oo maxaan ku dhahaayay aad iyo aad u khayr u qaba. shirkaas isaga ah runtii muddan abaabulaynay. ilaahay mahadiis waxaa noo yimid dadkii aanu wacana intoodii badnayd aad bay mahadsan khayr Allah siiyo. ganacsatadii iyo culimadii ayaa ka soo qayb galay. shirku waa shirka wada tashiga iyo wada u sameynta Kismaayo Afmadow iyo intii kale Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nawaafajiyo. waa barnaamij runtii loo istaagay oo la rabo inaan la joojin haddii la yiraahdo bulshada isku tashatay baa meel gaarta. waa barnaamij isku tashi ah oo iska wax u qabso ah oo wax dawlad ah oo hadda taageero siinaysa aysan jirin ee dadka shacabka isku tashadeen inay gadaal ka iman doonto mooyaan. guud ahaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed gaar ahaan dadka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijka ka soo qayb qaataan. culimadu say sheegeen wanaagga uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu ku fadhiyo waad garan karaysaan. waxaa runtii nasiib darro ah maalintii in yaro daruuro roob ay daado in wadanka dhan uu kala xirmayo oo ay kala xirmayso Kismaayo, Afmadow, Doobley, Ceelwa kulli wadanka dhan wada kala xirmayo. marka insha Allah ta'ala waxaan u istaagnay oo dadka walaalaha ee Kismaayo iyo meelaha kale jooga ay u istaageen qaar Nairobi jooga, qaar North America jira, dhalinyaro fara badan oo qurba joog ah. waxaa loo istaagay in wadadaas
la sameeyo. Ismaaciil Bashiir Warsame, wararka telefishinka Jubbaland, Kismaayo.